xaldoorka aqoonyahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxay hambalyeeyay iyo bogaadin la xiriirta munaasabadda Ciid al-Adha ee u direen guud ahaan ummadda muslimiinta iyo heladooda iyagoona si gaar ah u hambalyeeyay shacabka Soomaaliland. Waan bulshooyinka muslimiinta ee adduunka nool dafiga halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ee dhinacyada fadhida family-ga ee idii muqayga ee taqaana family-ga hooyo aabo dhamaan cid kasto muqayga magacayga garanays waxa leeyahay ciid wanaagsan kul caam waantum bixir sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbashi buraaqan u gaarsiiyo raxmaan raxiim ciid muwaarig dhamaan muslimiinta meel kasta joogta waxa leeyahay ciid muwaarig gaar ahaan muslimiinta ku xajisa maanta xajkii shalay carafay taagnayd maanta xarumka taagan waxa leeyahay ciid muwaarig dhamaan muslimiinta reer Soomaaliland gaar ahaan salaamaya madaxda iyo shicibba gaar ahaan saxaafadda halka fadhida family-gayga dhamaan waan salaamaya ciid muwaarig baad leeyahay ciid waxaan ka salaamayaa dhamaan muslimiinta munaasabada ciid al-Adha awgeed ee wax salaamaya faamigeega hooyadii aabahay iyo dhammaan asxaabtii halkan la joogta iyo dhammaan ummadda muslimiinta kuwa xujaajta iyo kuwa kale oo leeyahay taqabbal allaahu minna wa minkum saalix al-acmaal caam waanta bakhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa salaamayaa gaar ahaan faamiliga iyo asxaabta iyo asxaabtaydii kale ee wadamadii bangladesh iyo dibadii gudaba waxaan leeyahay calaykum dhammaantiin waan wada salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan caalamka dunida kala duwan ku idaysa dhammaan waxaan shacabka soomaaliland gaar ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda qaaliga iyo xaaskaygaba waan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr farxad kuwada ciida meel kasta aad joogtaan dhammaan shacab weynaha soomaaliland waan hambalanayaa ciid mubaarak kullu caam bikhayr gaar ahaan waxaan ka salaamayaa faamiligayga ugu horeeya aabahay iyo kaha jooga abrahaam waxaan salaamayaa faamiligii meel kasta joogay suwida jooga walaakay sacad kayse madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waana salaamayaa shacweynaha waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer soomaaliland gaar ahaan ummadda reer waxaan leeyahay kula caam waa antum bilkhayr waxaan leeyahay ciida ciideeda ilaahay u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo inta xanuunsan ilaahay caafimaad siiyo inta xidhan ilaahay xabsiga ka soo daayo nin walba wuxuu laabtiis ku hayay ilaahay hawa aqbalo maanta waa maalin weyn qaaliya waa ciid al-Adha waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan ciid mubaarak waxaan si gaar ah u salaamayaa ummadda reer soomaaliland gudaha iyo dalba anigoo ka bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudan muuse biixi cabdi waxaan leeyahay ummadda reer soomaaliland ciid mubaarak meel kasta joogtaan waxaan u rajeynayaa ciidda ciideeda inuu ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo waa maalin barwaaqo leh waa maalin fiican waa maalin ciida dhammaan islaamku dhan waa salaamayaa kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waa salaamaynaa dalkuna waxaad moodaheen sanadka barwaaqo iyo xilli wanaagsan ay kusoo beegantay ciiddu oo ay barwaaqadu roobku aada u da-ay waxaan insha allah rajeynaynaa sanadka sanad ku xiga in barwaaqada iyo dalka iyo nabada in ilaahay na gaarsiiyo maanta waxaan halka salaamayaa fursada qaaliga ee munaasabadda ciid al-Adha waxaan halka saaraya ugu horeyn aabaha iyo hooyaday marka labaad waxaan ku xigsiinayaa marwadeeda qaaliga nimca maxamed iimaan iyo inantayda curad ibtisaam axmed maxamed waxaan halka kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan xariir maxamed koosaar star tv hargeysa